hugaaga sare uu kula baryo tagaa. Sida aynu ognahay ama af Soomaaliga aynu fahmayno hugu waa waxa qofku sito ee isaga ka sareeya. Qaabka uu hugaagaasi yahayna wuxuu wax badan ka qayb qaataa muuqaalka laga qaadanayo ka hor intaanad hadal, ka hor intaan shakhsiyadeeda gudaha loo gelin. Sida aynu ognahay maanta adduunyada, haddii xaflad maamuuskaygu sareeya laga marti qaado, ka hor intaan invitation-ka lagu weydiin, qofku wuxuu ku qiyaas qaataa dress-ka iyo labiska aad gaad xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu adigoo invitation-kiiba ku weydiin ku joojiyo, isagoo markaa ka shakiyay inaad ahayn the right person to the right position, qofku habboon meeshaan uu socdo. Haddaba haddii wuxuu yareeyo fudfududaan loo eegayo miisaanka dharka sareega adiga kaa sareeya, huga intaa ka sii sareeyana muuqaal nooc muuqaa bixinaya. Waxaynu ognahay Ilaahay markuu adduunyadan abuuray, marxalado kala duwan buu ugu talagalay qofka bini'aadamka inuu marba maro, ta ugu sarreysaana waxay caddaysaa kuwa ka hooseeya oo dhan. Tusaale ahaan, qofku marka hore waa qof, marka dambena waa qoys, marka dambena waa qabiil, marka dambena waa qowmiyad, marka dambena waa qaran, marka dambena waa qaarad, markaasay qaaradu tartamaan iyaga dhexdooda. Haddii qofnimadaadu wax ka jaban yihiin ee inaad hagaajisataaba ku habboon, haddii qoysnimadaadu iyo doorashadaadu hore wax ka qariban yihiin, iyada lafteedu waa meel hoos ku dhigaysa qabiilka iyo qaranka iyo saasay u sii socotaa. Haddaba maanta huga adduunyada ugu sarreeya lagu tartamay waa noocma. Markaad aeroboodada marayso, markaad suuqyada joogto, markaad qof adduunyo kale u dhashaad sheekaysanaysaan, kuma weydiiyo jaamacaddaad ka soo baxday, ku weydiin maayo magacaaga, ku weydiin maayo qabiilkaad ka soo jeedo, laakiin waxa ugu horreeya ku weydiinaya waxa weeye dalkaaga. Inta dalka aad ka dhalatay afkaaga ka soo wada dhammaanna waxaa si toosa u caddaan doonta inaad tahay qof guba oo adduunyadan istaahilin ku dul noolaado, iyo inaad tahay qof guna oo adduunyadan miisaaniya saayidan dul yaalla. Haddaba qiimaha dalka adigood ku nooshay adduunyada ka taagan yahay waa halkaas. Waxaynu ogtihiin markay laba qof isbaranayaan su-aasha ugu horreeya isweydiiyaan kasuku magacaaga, waxa lagu weydiin doonaa where are you from, oo macnaheedu tahay halkeed ka soo jeedaa. Haddaana tacab dheer iyo dadaal dheer aanad u galin dalkaaga adduunyada inuu ka noqdo wax qiimo leh, marka magacaagaad sheegto dalkaad ka soo jeedaaba laga kala yaaci doonaa. Innagu waxaynu u baahannahay ka Soomaaliland ahaan, ka ummad ahaan, inaynu dhammaantiinba ni walba marxaladda nolosha kaga jiro aw tacab dheer u galo inuu nolosha adduunyada noqdo qof istaahila, in ummadda marka magacooga u sheego si haybadeysan ummaddu kor ugu eegto oo lagu farxay inuu qofkani dalkan soo siyaartay. Waxaad ogtihiin adduunyada maanta baasaboorada dadku gudaha jeebaha ku sitaana waxay ku kala qiimo badan yihiin imisa dal buu qofkani gali karaa bila fiise. Baasaboorka maanta adduunyada ugu qiimaha badan waa Mareykan, oo waxaa lagu galaa 174 dal iyadoo lagu weydiin fiise. Waxaa ku xiga Ingiriis oo waxaa lagu galaa 154 dal, waxaa ku xiga Jarmal iyo Sweden iyo Talyaani iyo Kuuriya iyo Saud. Waxaan sidaraa maanta Soomaaliland ama si guud dunidan dambe baasaboorkoogu waa zero, oo dal keliya laguma galo bila fiise. Dalka kugu ixtiraam badani waa dalka fiise ku siiya, laakiin ma jirto dal intaad ka soo degto si yaro sahlan ku oranaya dalka kusoo dhowo. Sidaa darteed innagu waxaynu u baahan doonaa markaynu adduunyada doonayna inaynu qayb ka mid a noqono, inaynu tartan iyo dadaal iyo halgan intan ka duwan aynu u galno dalkeenna adduunyada inuu wax qiimo leh oo macno leh aw ka dul noqdo. Waxaad la socotaan si ummaddu haddaba ay heer u gaadho, waxaa laga maarmaana inay yeelato hogaamiyeyaal kala duwan oo dhinacyada kala duwan ee nolosha ka hogaamiya. Tusaale, markaynu leenahay hogaamiye, marka uu doonayo inuu wax kuu tilmaamo, qasab iyo shardi midna ma aha inaad waxa uu kuu hogaaminayo ku qanacdo. Marka hore waxaad la socotaan dhakhtarka markaad u tegto, dhakhtarku waxaa laga yaabaa inuu kuu qoray irbad aad u xanuun kulul. Markaa hadduu tala kaa weydiiyo ka waran irbadan, waxaa laga yaabaa inaad ku codsato miyaad kiniin igu bedeshid. Laakiin markaad ka tegtid cabaar ka maqnaato, haddii aad dareensay irbadaasi inay maalintii faa'iido kuu lahayd, waxaa laga yaabaa dhakhtarkii inaad ku soo noqoto adigoo uga mahad celinaya inuu go'aan fiican qaatay. Hogaamiyahan doonayna noloshiin wax ka bedelaya waa qof kugu qasba jid aan hadda kuu muuqan, laakiin bacdi muddo kuu caddaada in maalintii go'aankii haddaan la qaadan wax badan khasaari lahaayeen. Waxaad moodaa inaynu ku nool nahay duni aynu doonayno hogaamiyaha inuu nagu hogaamiyo maskaxnagu aynu leenahay, oo aynaan chaanis ugu siinayn inuu nagu hogaamiyo wax isaga markaa u muuqda ayna qasab hayn adigeena kuu muuqda. Waxaan is leeyahay gebagabadii waxyaabahan doonay inaan aad u xuso waxay tahay qaliil walba oo adduunyada dalkaaga dul saarani waa nabar adiga kugu yaalla, oon lagaa yeelayn inaad cid kale ku canaanato. Cid kale ku canaanato markaad leeyahay dayac walba oo nolosheenna ku jiraay adigu doonaya inaad wax ka qabato, shayyada qaarkood waxay u baahan dawladda inay wax ka qabato, qaarna adigay tahay inaad u damqato qaliisha dalkaaga dul taalla. Haddii wax walbo qalad oo kuu muuqda, waxa ugu fudud ka qabataa tahay inaad sawirto,
ama adigu dib u soo booskareysa adigu hore waxa dalkayga ku yeelnay waxa taaynin iscaayay oo san war isku hayn inaad adigu shahaado qaadato inaad jaamic noqoto inaad dunida wax ka noqoto waxa ka sii weyn dalkaaga dunida dusheeda inuu ka noqdo wax qiimo leh oo indhahaybad leh dunida marka dulmarsan lagu eego waxa laga marmaan in inuu diwaan gashan nahay oo qof walba inaga naga mid ah iyo qofka inaga duuneyno kala garan karino marka aynu leenahay diwaan gashan nahay waxa ku shardi waa ama aynu dareemayna.